marka idoo wala talinaya irinimada inay ka haraan oo haday kulli cid magan galayaan daadood magan galaa ayaguna ay wala talin ii durgabaygaan marka ciir man dheer qoota cala soo isaaq lagu makaakay iskiin gabar oo qawoon bu daba ma lugnaay meeshaanu ku fuulo lahaa ruux marqaan sanayay marada buunhiya naas ka shigu madaxa saartay midii uu qabiyatii dhashana midii uu dhigay macna samalahan ruux ibartaa malabsi ceebade manficiye inuu shirki rabay baa markaati yahay maantana mazuul wuxuu ka yahay matadaairi suldaan samal awala oo bariyada lala mataaneeyay oo madax jiriiriin loo meesha soo dhigay qofka muuqa shaydaan kaliya maarkada ibliiska ayman iyo hadduu walba helay weyn u aragnaaye afartoodu magaca xunka waa matalayaan waxa samaalo fitan baa u magaxiyay wax samal xun galay waa isaaq muhaddisii magaci dukriyada ku nimaaday oo macaashteen midga iyo tumaaliye iyo firi lala mataaneeyay wala weynti uu maagi jiray baa mazuul ka ahay qofkaasi maydinta uu baa u furan marag ilaahay daroodka magan gala gobaa loo mashxarbaaya mashaqadaansa idinkaa dhigay oo mooshinkan furay idinkaa ninkii magac lahaa maagayga dilay mayd quuti adinkaa noqdo mariyay laasiye mishin iyo bareerada adaa mariyay muntaas markuu ku midoobay rasaas kulul ugu miisay jananadaadii sidii maqal la soo dhoobay oo ciidankaagii hubkii saacad laga meeshay muusanagu inaad qaylisaa waa macno la'aana waxaad kalay ka maagteen adoon maanta qabanaynin cid maquunin maysaana waad malaha bowdeen muusaha ardaalkaa isaaq uusan maanicinin idinkoo masuul sheeganayn madaxna taagaynin dowlad baan nahay way dhammaatay idinkoo masuul sheeganayn madaxna taagaynin oo calalka maydo xunkaa meel isaga aasay isu dhiiba ii door hartigu waa idin maamulin oo garaad jaamac meeshuu fadhiya maga noqdo tuurtu yidhi anigu horta nimankaasan saas loo tegin inay garaad jaamac magan galaan isuna dhiibaan daarood bay ku badbaadi karaan oo keliya.